waana wanaagsan idil ahaantiinba meel walba joogtaan si walba is arag maqalkeena idiin soo gaadhaya ku soo dhawaada warkeena qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalo xooggan oo ka socda dalka ethoobiya iyadoo lagu soo warramayo in sirdoonka dalka ethoobiya ay soo qaqabteen rag lala xidhiidhinayo inay ka tirsan yihiin xarakada al-shabaab deegaanka soomaalidana waxaa la sheegay iyadana inay qaqabteen 12 qof oo ay ku sheegeen inay ka tirsan yihiin xarakada al-shabaab waxaana guud ahaanba dalka ethoobiya haatan la geliyay ciidamada iyo sirdoonka qaranka dalka ethoobiya heegan buuxo kaasi oo la rabo in laga hortago xarakada iyo argagixisada kusoo badanayso dalka ethoobiya waxaa sidoo kale warkeena ku maqli doontaan gobolka daarafuur ay isku haystaan south sudan iyo suudaanta weyn ayaa iyadana waxaa ka jiro xasuuq ba-an kaasi oo u dhexeeyo qowmiyadaha halkaasi dego iyadoo khamiistii in ka badan 160 qof lagu dilay hal meel dagaalkana halkaasi weli waa uu ka socdaa labada dhinac waa dowladda south sudan iyo tan suudaanta weyne wax wara kama aynse soo horsaarin halkaasi iyadana halkan ayaan ku lafaguri doonaa haddii ay tahay markaadi ku wareysay jannalka aad soo booqato subscribe saar oo sii gaarsiiya asxaabtaada kale haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay halkaa ka wadaawashadaada dawadayaal barnaamijka waxaa igu weheliyo saaxiibkay santaag santaag dalka ethoobiya waxa uu ku jiraa xaalad khatara iyadoo caasimada dalka ethoobiya laga qabtay dad gaadhayo 34 qof kuwaasi oo lala xidhiidhinayo xarakada al-shabaab dalka ethoobiya waxa uu ku naaloonayay muddo badan nabad iyadoo aysan jirin wax urur argixiso halkaasi ka dagaalamayo haddana sirdoonka dalka ethoobiya waxa ay sheegeen in dalku uu gelayo xaalad aada u adag iyadoo deegaanka soomaalida laftirkiisa laga soo sheegayo xaalada noocaasi oo kaleta bal maxaa u dambeeyey adigoo soo koobaya waqtiga aawiisa aad iyo aad baad umahadsantahay wacane ummadda soomaaliyeedna meel walba joogtaba waan salaamaynaa salaan kadib haddii aan u gudagalo barnaamijka dalka ethoobiya horta af ayuu ethoobiya hadda ka yahay ethoobiya sanad iyo bar dagaal ayaa ka socda kala aragti duwanaansho siyaasadeed iyo tuhun lala xidhiidhinahayo afgembi iyo dhibaatayn iyo dagaalo xooggan oo gudaha dalka ethoobiya ka socda ayaa jira taasi ayaana sabab u ah in ethoobiya ay kala furfurato oo alqaacidada iyo argagixisadu ay gudaha soo gasha dalka ethoobiya dalka ethoobiya waxaa nabad ka ahaa sidaan wada ogeynba deegaanka soomaalida oo iyagu ku naaloonayay nabadgeliyo iyo xasilooni inay ka jirto oo lalahaa soomaalidu way isfahantay oo wax murana dhexdooda kaba taagno hase ahaatee maalmihii ugu dambeysay waxaa socday deegaanka soomaalidu in kala aragti duwanaansho iyo cuburin iyo xadhig lagula kacay saamilayda siyaasadeed iyo xisbiyada siyaasadeed ee dowla deegaanka soomaalida kuwaasi ayaana waxaa la dhihi karaa in ay kow horta ay sabab u tahay in dowladdu ay ka mashquusho wixii iyada loo idmaday oo ahaa ilaalinta amniga iyo xasuulinta deegaanka dowladdu waxay ku mashquushay macanow in ay gudaheeda iyo dadka adkaarta kala duwan wata ee dowladda dhaliilaha u soo jeedinaya in ay ka hortagto oo ilaaliso iyadoo hoteello badanna magaalada jigjiga ku yaallana la xidhay kuwo kalena lagu daba jiro oo dowladdu dhinacaasi ayay u jeedisay waxaa kaleeto iyadana fashil ka qayb qaatay oo sababay in dowladda deegaanka soomaalidu ay soo galaan argagixisada ciidamadii liyu booliska ee faraha badnaa ayaa loo daadgureeyey goobaha ay dagaal ka socdeen ee dalka ethoobiya sida deegaanka oromiya oo dagaal ba-ani uu ka socdo tan iyo intii isbeddelka dalka ethoobiya uu ka dhacay oo jabhadda xoreynta oromiya ay ciidamo aada u tira badan ay soo tababaraysay oo tababara ay usoo xidhaysay dagaalo xooganna halkaasi ay ka waday waxay sidoo kaleeto dowladda ayaana cabasho ka imaatay waa dowladda dhexe ayaa sababay in ciidamada liyu booliska dhinacaasi loo qaado oo laga horgeeyo ciidamada jabhadda xoreynta oromiya oo dowladda federaalka ciidamada dowladda federaalku ay u tag waayeen santay waan kaa dhexgale dowlad deegaanka soomaalida iyo dhaliilihiisa waan usoo laaban doonaa sirdoonka dalka ethoobiya magaalada addis ababa waxa ay soo qabteen 34 qof oo laga qabtay isla gudaha magaalada addis ababa deegaanka soomaalida durduleela ayuu leeyahay oad sheegtay laakiin addis ababa waa meesha dowladda dhanayd ay deganayd dadkan lasoo qabtay waa 34 qof waxa ayna yihiin baa ladhaha intooda badan soomaali iyo qowmiyadda oramada waa dad muslimiina dabcan sidaa darteed ayaana haatan ay sirdoonku ku sheegeen inay abaabulayeen kuna cagahana kula jireen iyo lugaha kula jireen in ay fuliyaan falal lid ku ah nabadda iyo xasiloonida dalka ethoobiya arrintani maxaa loo fasirin karaa orda dowladda ethoobiya argagixiso waxay u taqaanaa wax walba oo hadda dagaalamaya ayaa loo yaqaanaa waa dhinaca dowladda federaalka marka laga eego ururadan hadda ka dagaalamaya gudaha dalka ethoobiya sida t b l f
جبهة حرينة أورميا لما أنتوا تحلوا يا بشانقول جومس أو بشانقول لبريشن فرانت كوالا إلى هذا لما أنتوا تحلوا يا قناة إن يهين ورر أرجع حسوا مركز دب عن هدي دولته أيوة قنصتي دكتي مواطنين تها كأت كرتونا معمول كقاب كوش قينا يهرز الوزراء كسهر جذي لا قنصتي إن يهين أرجع حسوا وصبا وأرين مركا سبب النقطة كرتوا إن أرجع حسا كلا تنفتي كلا جودها سوق شو أو علاقات وذا شقين أي شان ورذا أرجع حسا دل كدي بدي سكت قلما هي يا قوة جودها كت قلما يا دولة فدرالك أيوة قنصتي أرجع حسوا لأن ربين تلعب هذا سي إن دولة قادو أو أيوة قنصتو أور أرجع حسوا أرجع حسا يا وحال وكر صار لها إن قوة موادين تا جديدا معمول كأبي أحمد كسهر جيدا دون هي يجو إن أي سكلا أمد الليلو وين وأركا إن أي دولة دو أي لعبة هاي. مركا. طبعاً دول ديان كصومالي ده لبي طبعاً كحمنات ال الشيء إن اللحريران أرجع جهزة ده. إن وحال قصو كلا قبطي إن ديجانو أما دمجين كلا دولة أدو قلا في الكري جذي ي عدد له يسدو كلا تجيك جيجا. إن تاس أي لقصو كلا قبطي ولا ده كاسي ما يوضع نقول كرا أرجع جهزة مسوى نظام سياسة ده هاتن عجر وده كاسي كأفكار تدوين والربا إنه كعبوري. horta een goobta anagu ma natagin laakiin markii la qiyaaso dadka inta dhan waxa lagu qiyaasi karaa in ay yihiin ururadii hore ee TPLF ee ka tirsanaayeen kuwaas oo qalqal amni looga yaaban yahay inay galiyaan dawladda deegaanka Soomaaliya wayna noqon karaan argagixiso oo hadda ciidan awood leh iyadana dhinaca kale markii laga fiiriyo ciidanka liyu booliska kala aragtay duwanaansho ayaa soo kala dhaxgashay isaga naftigiisa isma aaminsana een horin walba meesha ay ku jirtay ayaa leeyahay kama soo bixi kartaan waxay amarka sugeeyaan madaxweyne Cagjar oo inta amarka uu ka bixinayo oo maartay meesha aad laga dhahay ay sugeeyaan een waajibkii loo idmaday sidii ay u gudan jireen hadda uma gutaan ciidanka liyu booliska oo ayadana halkaas dhalayra ka iman karaan oo argagixisada waa la dhig karaa waxay heleen firaaq ama waxay heleen ba dulduleelo ama meelo ay ka soo dusi karaan oo ay uga soo gudbi karaan gudaha u soo gala karaan dalka Ethiopia een sida ogtahay ba dawladda deegaanka Soomaalida ciidamadii gaarka ah ay ku la nool jireen ee amniga sugahayay ee lagu tilmaamay inay yihiin geesiyiin ama een rag aad u feejigan ama ciidan aad u feejigan ayeen oo Ethiopia kale taa ay marar badan arabka ay ku dhufteen waa la qabjabiyo waxa la yidhi madaxweyne Cagjar meesha weyn idro ayaad qaadaysaan waad sugeysaan ilaa ay amarka inta uu ka bixinayo ayaad sugeysaan marka een waxaanu marka waxaan xusuusinaynaa dhageystayaasheena in ciidamadu hadii la qabjabiyo oo waajibkii loo dhaariyay ee loo idmaday ee loo soo tababaray ee u carbisnaayeen laga garab mariyo oo loo adeegsado in gudaha iyo dadka een ka adkaartay dawladda bas baaqsada la yiraahdo waajibkooda ayaa dhumaaya taasi ayaana keentay in argagixisada ay soo dhumato een waana macquul in argagixisada saxda ahayd ee argagixisada loo yaqaanay yihiin een aad baad maasantahay een santago inta aan kala tagnay een wararka dalka Ethiopia een waxa jirto dagaalo ba'an oo haatan laga soo sheegay inay ka socdaan gobolka Darfur ee isku haystaan South Sudan iyo Sudan ta weyn gobolkaasi waa gobol qani ku ah shidaalka iyo sidoo kale wax soo saarka een labada dhinacba waa mid walba asaga ayaa sheeganay waxaana ku dhaqan dad ayagu ka soo jeedo labada qoomiyadood oo qoomiyada Carabta iyo sidoo kale tan een South Sudan degto marka halkaasina waxa ka dhacay dagaalo ba'an kuwaasi oo labada qoomiyad u dhaxay waxaana iska direen in ka badan 160 qof een in la midana dhaawac weeyaan bal maxaa u dambeeyay warkaasi een adoo waxaan ku arkay soo dhigdhigayay een horta dabcan ugu yaraan waxa la leeyahay waxa dhimatay 168 qof ayaa markii ugu horeysay naf weeyay dagaalkan wuxuu ka bilowday ba la yiri nin hubaysan ama qori wata oo dad rayid ah ku laayay galbeedka Darfur een kadib markaa labada qoomiyad ayaa loo kala baxay ninka haybtiisa laba sheegin oo lama cadeeyay warbaahintu ma isan cadeeyay inuu carabta ka tirsanaa iyo inuu kuwan kale ee afrikaanka kale uu ka tirsanaa een meesha waxaa la isku dagaalayaa la yiri carab iyo kuwa aan carab ahayn dabcan waa kuwan madaw ee dhinacan soo jira koonfurta suudaan iyo kuwan carabta soo suuda ee suudaanta weyn ayaa weeyaa la yiri waa dad ee maaragtay wada daga ee gobolka Darfur een suudaan waxay sheegtay in dagaalkaasi uu ka dambeeyay milishiyaad
ayaan dhanka soo jeedabay dhahayn dhinaca South Sudan. South Sudanna sidoo kale waxay ku eedeysay inay Sudan iyadoo ay dagaalka bilowday, dagaalkuna weli waa socdaa. Khamiistii ayuu soo bilowday, 168 qof ayaa hadda la xaqiijiyay inta dhimatay, welina dagaalku waa socdaa. Shalay ayuu ugu darnaa baa la yidhi, oo dagaal aad u weyn ayaa koonfurta iyo galbeedka labadaba ka socday baa la yidhi. Waxaad moodaa marka inay maleeshiyaad arrintu ay ka weyn tahay, oo ciidamadu ay labada dhinacba hadda ay dagaalama hayaan ay u kala safteen dowladda kale. Intan bar warkan warka higaan ku kulmi doono waxay naga tageen sidaas iyo amaanad.